wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedkan Garissa Mudane Ciise Yarow Kaahin ayaa sharaxaada ka bixiyey fatahaadka webiga iyo saameynta uu ku yeesho beeraha ku teedsan webiga River Tana. Sida hadda roobka kale manfacaad fara badan oo wanaagsan oo badanna uu leeyahay, dhibaato badan oo kuus la socdaan oo ku imaadaan uu leeyahay. Ilaa hadda markaad fiiriso roobka, dhibaato uu keenayo manfacaad uu noo leeyahay waddanka, nin walba iyo makhluuqa ku nooloo idil, dad iyo duunyo iyo xawayaan wax walba uu leeyahay baa kasii badan. Marka sidaa aaweeda horta Ilaahay baan mahadka sheeganaynaa oo sheegasho fara badan ma lihin. Midda kale daadka hadda nahayo ama la sheeganayo daadka waa laba, mid waa mid barkada waaweyn kin dharuma ee kor estay marka laga dhaliyay isoo sii daayaan biyaha, waa biyo sumaysan oon fiicnayn, biyaha dhibban bay beeraha gaarsiiyaan. Ilaa hadda roobkan, midkan roobka ee daadka ee flaadiska ee caadiga, hadda daadka ee roobka uu keena ama tooga roobka kor kaga dhacay ay keenaan ee biyaha zaa'idka ama webigaba kor xagga buuraha markuu kaga dhaco uu keeno, waa roob, waa biyo daad intuu ku maro moodo. Badina geedaha waa u fiican yahay, geedaha yaryarka ee khudaarta ee uu kor maraayo ma ogi, geedaha weyn hoos maraayo faa'iido badan buu leeyahay, manfacaad badan iyo nafaqo badan bay geedaha ka helaan. Marka hadda midka ay beeraleyda sheegayaan waa midka asaga, waxaan leeyahay inay muddadan yar ay iska dulqaataan. Waan ogahay jidadka beeraha loo maraayo way hadda dhibka ugu weyn, beerihii ilaa kun waa dhan yihiin beer oo private ku diwada ee ama group ee ama shaqsi ee, ilaa laga soo bilaabo Siiqley ilaa Qutili meesha hadda ay beeraheena ay ku eg yihiin webiga qarigiis ilaa 400 kilometer. Marka mid kasta dowladda hadda jid uma samayn karto oo shaqsi ahaan uma samayn karto. Hadda waxaan bilaabnay kuwa group farmska muddo dhexdaa sanadka hore ilaa 10 beer baa loo sameeyey, haddana ilaa 5-6 beer baa rabnaa kulli inaan u hagaajino. Marka laakiin waa inay isqabsadaan oo 20 beer ilaa 30 beer oo isku dhowbo hal jid oo ayagoo dhan wada hor maraayo oo beerahooda lagu geli karo, waa inay soo indha-indheeyaan oo sida iyada ku keenaan. Laakiin haddii la dhaho 1000 beer hadda countigan iyada ee webiga qarkiisa ilaa 1500 beer way dhan yihiin, kudina hadda daan ku dhaho markooba loo hagaajin jid ma noqon karto. Waa arrin muddo dheer oo sanadiyoon ilaa qarniba qaadan karto. Marka waxaan leenahay beeraleyda inay isku tagaan oo jidadka noocay soo indhaindhayaan, laakiinse hadda wax dad oo ku xirmay webiga la imashin reportkeeda ima soo gaarin. Markii saa roobka u dhacay wax badan baan TV-da iyo ka hadlay radio-ga oon u sheegay oon waxyaalaha muhiimka ama qudaar hadda kartay aata ama injinko kale aata kala soo baxa arrinta 2-3 koor baan uga digay radio midmo Star FM ku dadka waan uga digay. Laakiinse waxaan leenahay midda iyada kumaana daynin guddi baan hadda bixinay oo baaritaan sameynayo oo rapid assessment waxay dhahaan baaritaan degdeg ee daruuriga ee loo baahan yahay oo county oo idilba 6 sub county ee daadka dhibka u geystay roobkii iyo xawayaanka dhibka u geystay, dadka dhibka u geystay, beeraha dhibka u geystay, iyo wixii laga qaban lahaabo inay soo jamciyaan oo inoo soo qoraan oo weekend asaga horteena ay nagu soo wareejiyaan. Marka shaqada iyada way bilaabeen weekii horey bixeen, sub county kasta 3 beri bay ku maqnaanayaan, way soo wareegayaan xagga caafimaad ahaan, xagga jidadkii saameynta ugu yeeshay, xagga caafimaadka jidadku saameynta ugu yeeshay, xagga biyihii biyo la'aan baaba ay saameynta roob ku yeeshay, xagga daadkii ama dadkii ama deegaanadii ama toogii ama weyigo saameynta idan daadka uu ku yeeshay. Waxaa soo dhanba beerihii saameynta uu ku yeeshay oo ugu weynoo dadka noloshooda badan ay ku tiirsanaayeen. Marka waxaa soo dhan inay soo aruuriyaan oo inoo keenaan intay dhan tahay dhibka uu geystay. Marka kadib haddana ay soo qoraan sidii laga hortegi lahaa dhibka asaga ahaa oo maxaan tilaabo ka qaadi lahayn. Guddigaas oo ka imaaday idaarado fara badan, NGOska, beeraleyda hata guddigooda waa dad baa kaga jira oo chairmankooda iyo secretarygooda kale waxaan dhahnay 2 ruux keenoo kusoo darsada, xoolo dhaqatada guddigooda guddi bay leeyihiin dad baa kaga jira, sub county kasta qof baa kaga jira, idaaradaha biyaha qof baa kaga jira, caafimaadka qof baa kaga jira, idaaradda nidaam baan horseedayso chairmanku, idaaradda NDMA liirada abaarta u xilsaaran iyadana waa kaga jira. Marka waa dad la isku aruuriyey oo khibarad u leh, cilmigeedina leh, inay soo noo soo kooban oo soo aruuriyaan baahidii uu daadka keenay, uu roobka keenay, iyo faa'iidadii uu keenay labadaba. Haddana wixii dhib uu keenay sidaan kaga hortagi lahayn iyadana inay noo soo qoraan. Marka ka dambe wixii tallaabo aan qaadayna marka meesha iyadaan ka ambaqaadno. Marka guddigaas aan sugayna, inta horteed waxaan leenahay beeraleyda iyo dadweynahaba haddaba meelaha toogii webigaha iskaga fogaadaan, inta horteedna ha dulqaataan biidnillaahi alkariim. Waxay roobka roobkan soo weynay inuu manfaca badan noo keenay. Hadda saan arkayo abaarta faraha badnayd ee muddo dheer roobkan oo kale maan helin, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Marka inaan abaarta ka baxay baan u eegnahay, haddana wixii dhib uu keenay wax muddo yar sidaan ka hortegi lahayn baan ku qalab qaadayna biidnillaahi alkariim.